wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saciid Axmed Jibriil oo soo gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dooxa kala jab ka dhagax dhigay ceel biyood cusub halkaas oo ay goobjo ka ahaayeen maamulka gobolka Saaxil iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera. Ugu horreyn buu waxaa halkaasi ka hadlay maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera Bakor Bile Isxaaq isagoo ka warbixiyay ceel biyoodkan iyo baahida loo qabay. Oo hore oo biyo ah marka ceelkan oo doorkii hore aan halkan mashruucan kala jaban xarig ka jiraynay oo uu ku ballan qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo maantana uu ku joogo wasiir ku-xigeenkii oo runtii qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera si waxa weeye capacity-ga bulshada kordhisa waxa weeye dadweynaha ama reer Berbera ay biyuhu meel kasta u gaadhaan uu qayb ka yahay kuwa kale oo hor lehna ay soo socdaan insha allah uu noogu ballan qaaday. Waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda biyaha in runtii oo mar walbana garab taagan wakaaladda biyaha ee Berbera aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, in aad iyo aad baa mahadsantihiin. Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda biyaha. Wasaarad ahaanba ceelkan waxa uu ka mid yahay ceelka ceelashii hore uu wasiirku xariga ka jaray ay u daba socdaa in maantana ceel kale loo dhagax dhigo. Saddex ceelo hore xariga looga jaray, maanta ceelkanna wuxuu ku yahay ceelkii afraad ee wasaaraddu ka hirgeliso magaalo xeebada Berbera, iyadoo wasaaraddu ka duuleysa kulaylka magaalada ka jira darteed inay kabto wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan ugu hogaaminayay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad bay uga qayb qaateen in wakaaladaha dalka inay kabaan ee Berbera oo magaalo istaraatiiji ah, magaalo ganacsiyeed ah, oona biyaha daqiiqad maxay ahayd tolaanay ka maarmin ayaa maxay ahayd tolaanay wasaaraddu iyadoo meelo badan ka eegaysa waxay door bedelay halkan ceel ka sahamiso isla mar ahaantana ay markiiba ay riigii u soo dirto oo maanta halkan laga dhagax dhigo. Ka wasaarad ahaan annagoo marka satix gelinna wakaaladaha magaalooyinka waaweyn iyagoo wakaaladaha magaalooyinka waaweyn ay isku filan yihiin maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo farsamo ahaanba, haddana wasaaraddu waxa weeye hooyadii iyo aabihii wakaaladaha oo koo maarato markay xaaladdu adkaato. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil isagoo u mahadnaqay wasaaradda horumarinta biyaha sida dhow ay ula shaqeyso wakaaladda biyaha gobolka Saaxil. Ka dhagax dhigaan ceelka cusub ee lagu kordhinayo ceelashii hore ee uga shaqayn jiray magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaan wasaaradda iyagoo ku baraarugsan ama mar walba aanu ka wada socono heerka biyaha Berbera ay marayaan magaaladan Berbera oo inoo ah obacodii ganacsiga iyo koritaankii horumarka dalka oo ay ka socdaan infrastructure badan, hadday dekeda noqon lahayd, hadday free zone noqon lahayd, hadday airport noqon lahayd. Aynu ognahay dhibaatada inaga haysata, inkastoo maanta ay maalintay ugu rajo roonayd ay tahay, maantana Berbera koritaankeedu waa inuu la socdaa biyo kororkeedu. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa wasaarad ahaan. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Saciid Axmed Jibriil isagoo sharaxaad ballaaran ka bixiyay ceel biyoodkan iyo faa'iidooyinka uu soo kordhin doono gobolka Saaxil. Inay helaan biyo ku filan oo nadiifa, sidaa daraaddeed ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelashii dadaalka dheer loo galay ee ballanqaadkeedana wasaaradda iyo wasiirku intay hore u yimaadeen iyagoo ceelashii hore furaya ee lagu guuleystay ay ballan qaadeen si uu qayb uga noqdo biyaha badan ee ay maanta u baahan tahay magaalada Berbera, iyo inuu xoojiyo sistamka magaalada biyaha lagu waraabiyo, inuu ceelkan xoojiyo. Sidaa daraaddeed ayaan maanta ku dhagax dhigaynaa shaqaduna ay ku bilaabmaysaa, annagoo ku kalsoon in shirkadda Nugaal oo imika laba cisho horteed bay kasoo guurtay galbeedka waddanka ama meel Hargeysa ku dhow, iyaduna kana ay bilowdo shaqooyin kalena ay la hayso wasaaradda. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka CBA TV, magaalada Berbera.
واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا